بسم الله الرحمن الرحيم كسو دوادا سوم اي تي توتورياليس iyo cashiradii sequelka cashirkii 36 cashirkan waxa uu la xiriiraa cashirkii ka horeeyay ee 35aad taasoo ku saabsanaa triggers sequelka sida loo isticmaalaa triggers sida loo isticmaalaa muxuu yahay concept badan aan kaga soo hadalnay xitaa example kan employees waxa ku soo sameynaa cashirkan ka horeeyay example employees ka tusaale yar oo fudud oo aad ku fahmi kartid trigger ka waxa uu yahay ayaa cashirkaas kaga soo hadalnay cashirkan marka waxaan rabaa tusaale guud marka inaan kugu siiyo trigger ka sida uu dhaco marka actions ka ay dhacaan insert update delete marka insert iyo update ay dhacaan tusaale ahaan oo kale before waan ku tusi doonaa kasoo qaado kale daatada intaan table kala gelinin intaan table kala update gareynin before trigger in uu muxuu ahaa shaqeeyo automatically u dhaco waa ku tusi doonaa sidoo kalena waxaan arki doonaa cashirkan hadduu alidmo marka tableka data la geliyo marka tableka data la update gareeyo marka tableka data laga tiro inaan arki karno log ama tusaale ahaan oo kale historyga tablekii muxuu ahaa table gooni aan samayn doonaa productiska tablekaas productiska isbedelada ku dhacaya inaan table kale ku keedin karno si automatic ah cashirkan ku baran doonaa hadduu alidmo so waxaan create gareynaynaa tableska aan create gareyn doona la soo cashirada marka trigger ka aan diyaarad ku saari doona sida table loo create gareeyo waxyaabahaas cashirada hor ka soo daawo table kan wuxuu ku saabsan yahay products waxaan create gareynaynaa table products product id oo primary key ah iyo product name ka magaca product ka quantity ga iyo price ka intaas ayaan table kan sii doonaa mar walbo data aan gelino table kan marka waxaan rabnaa table kan kale oo hoose automatically inuu u daawado ama u kaydiyo xogta productiska tableka ka dhaxdhacaysa operationska ka dhacaya tablekaas haddii data la geliyo haddii tableka data laga tiro haddii tableka data la update gareeyo in informationka aan arki karno waxaan rabnaa marka create table marka aan dhahno kana kasoo qaad fiiri inventory log ayaa u bixinaynaa inventory log waxaan siinaynaa log id automatically primary key waxa waaye oo u qaadanayo sequelka ama MySQL ka inoo samayn doonto automatically one inay ka bilowdo soo wada doonto mar walbo logan uu data soo galo tablekan action ka dhaca ayuu sheegaa insertion dhacday update dhacay delete action ayaa dhacay ayuu sheegaa product id ga iyo product name ga iyo quantity ga waa uu ku sheegaa iyo price ka sidoo kalena all the quantity all the price ka labadan waxa isticmaali doonaa marka joogno delete ka iyo markaan joogno hadduu alidmo update ka markaan data update gareyno tableka products inaan tablekan kale ku keedin karno tablekaas products data la update gareeyay datada cusub waatana datadii horena waatana oo kale information ah actionkaas waqtiga uu dhacay ama updatekaas ama deletekaas ama insertionkaas waqtiga uu dhacay inaan sheegno waqtigan si automatically ayuu u sameysmi doonaa time ka meesha aad joogtid ayuu mar walba ku qaadan doonaa data type ka default-gan waxaan siinay current timestamp aniga hadda waqtigan aan duubayo videogan ayuu noqon doonaa oo hadda wax yar ka hor ayaan waxaan soo duubnay cashirkii 35aad so waqtiga marka aan duubayno current-ga timestamp-kan ayuu qaadan doonaa marka adiga practice-keynaysidna current timestamp-ka arki doontaa cashiradan fileskan videoska aad daawanaysid description-kiisa ka arki kartaa oo idin soo dhigaa hadduu alidmo okay tableskan ayaan create leenahay marka waxaan create gareynaynaa tableskan waxaan create gareynay tableska saa ujeedid okay tableska marka aan create gareynay waxaan sameynaynaa marka waxaan rabaa inaan create gareeyo before trigger fiiri marka labadii table marka aan create gareynay waxaan create gareynaynaa before trigger maxaa weeyaa insert data tableka intaadan xog soo gelin waxaan rabaa inaan shuruud jeegareeyo waxyaabo inaan jeegareeyaa rabaa tusaale ahaan oo kale marka ugu horeeya waxaan dhahay create trigger cashirka horaan kusoo baranay markaa create gareynayso trigger magaca aad siinaysa adiga kugu xirantahay intaan waa magaca triggerkan oo qaabilsan before insert data intaan la gelin ka hor shaqayn doona ayaa magacan uu leeyahay before product insert so magaca micno sameynaya la u bixinay tusaalehan datada intaan tableka product la gelin ayuu shaqaynaya insertgan so commandiga muxuu yahay marka before insert commandiga waa kana marka inta aan la gelinin xog on tableka productiska for each row walbaba xog inta aysan gelinin conditionkan ayaa shaqayn doonaa conditionkan muxuu yahay new quantity cadadka muxuu ahaa quantity productiska hadaa fiirisid tableka productiska waxa uu lahaa columnka quantity iyo prices ayaa jeegaraynayna meeshan waxaa leenahay marka new quantity-ga
hadduu zero ka yaraado negative aan u diideynaa. hadduu zero ka yaraado wax zero ka badanaan rabnaa. hadduu zero ka yaraado waxaan leenahay signal SQL state waxaan tuuraynaa ama aan direynaa ama aan sheegaynaa oo soo saaraynaa message oo error message ah. so codekiisa muxuu ahaa character codekiisa waa 45,000 SQL-ka marka la joogo. signal message-kaas waxaan u raacinaynaa message state qoraalka waxaan u raacinaynaa quantity-ga cannot be negative. quantity-ga ma ka dhigi kartid negative marka datada insertion sameynaysid. okay, price-ka sidoo kalena waxaan leenahay new price-kana hadduu zero ka yaraado signal asagana waxaan tuuraynaa message error message kaasoo ah price cannot be negative ma noqon karo price-ka. waa marka aan sameynayno insert-ga. sidoo kalena update-ka waxaan create gareynaynaa trigger kale, create trigger before update ama before product update. markaad datada update gareynaysid, markaad datada soo gelisid waa la gartay. datada markaad soo gelinaysid tablekan oo update gareynaysid tableka datada hore ugu jirtay before update inta aan la update gareynin on products datada ku jirta ama xogta ku jirta tableka productska for each row waxaan check gareynaynaa condition-kan. row kasto la update gareynayo condition-kan aan check gareynaynaa. waa isla condition-kii insert-ga oo ah quantity-ga haddii zero ka yaraato message-kaasina arki doontid, hadduu price-ka zero ka yaraadana message-kaasina arki doontid. message-yadan waxay soo boodi doonaan marka aad samaysid qiimaha quantity-ga aan dhehe column-yadan quantity-ga iyo price-ka ee tableka products markaa xog gelinaysid ama update gareynaysid. hadda qiimaha minus aad soo gudbisid error-kaas ayaa arki doontaa, trigger-kaas ayaa soo boodi doono. si uu u shaqeeyo trigger-kan marka waa inaan dhahnaa run on active connection oo aan trigger-kan run gareynaa, create gareynaa. now before insert ama before trigger-kii oo insert iyo update waa create gareynay. waxaan create gareynaynaa sidoo kale after trigger oo aan ku samayn doono haddii insert ay dhacdo marka tableka xogaa la geliyey. xogta tableka la geliyey record ahaan macnaha xog ahaan ama record ahaan waxaan u keenaynaa tableka kale oo tablekan tusaale ahaan oo kale aan create gareynay. tablekan afwan waa tableka create table sidaan dhaho. tablekan inventory log-a aa ujeedid wax shaqo kale ma qabanayo. products markii xog soo gasho xogtaas products soo gashay information-keeda ayuu inta ku keedinaa. haddii wax la tirtiro oo products laga tirtiro xogtaas ayaa inta ku keedmaysa. haddii la update gareeyo xogtii hore iyo xogta cusubba intay ku keedsamaysaa. so after trigger-kana shaqeyn doona marka. after trigger-ka muxuu leeyahay fiiri marka. after trigger wuxuu leeyahay create trigger. waxaa create gareysaa trigger. productiga waxa uu yahay after product insert. magaca macnaha ka fahmaysaa trigger-ka magaciisa. so magaca adiga rabtaa qaadan kartaa laakiin aniga magac macna sameynaa u samaysaa u fahantid kaliya. trigger-kan waxa uu leeyahay after insert marka aad gelisid xog on product tableka products markay xog soo gasho after kabacdi waa macnaha insert-ga markay dhacdo kabacdi for each row xogta soo gashay ayaa la record gareyn doonaa. waxaa leeyahay begin iyo end amar walba ku dabareysaa. insert into ayaa leedahay waxaa la gelinaa xog tableka inventory log-a. tablekan automatic xogta u gali doontaa. action dhacay lagu leeyahay marka. action-ka dhacay maxaa waaye tusaale ahaan oo kale values-kan ayaa la gelin doonaa marka. values-kan ayaa waxaa la gelin doonaa columns-ka tableka inventory log oo aan kasoo hadlayna waa tablekan columns-kiisa qiimahan ayaa geli doonaa. tusaale ahaan insert waxay noqon doontaa action-ka dhacay because after insert marka insert operation ay dhacdo action-ka waa insert. action-ka meesha ayuu ku buuxsami doonaa. product ID waxaa la sii doonaa new product ID. product ID-ga marka cusub oo hadda soo gashay tableka ila xogaa hadda la soo geliyey product ID-ga tablekan soo gashay iyo product name-ka iyo quantity-ga cusub iyo price-ka cusubba labadaasba waa la gelin doonaa. all the quantity iyo all the price waxaa loo qaadan doonaa null iyo null because tableka markii insert la sameeyo oo data tableka la soo geliyo micno ma sameynayso qiimo old ah ma jirin le haddaaba tablekan ugu horeeya oo tableka hadduu xog soo galay. saas daraaddeeda waxay noqon doontaa it means in aan wax gudbin la u gudbinaynaa. now waxay u taagan tahay dabcan haddii aadan gudbin current timestamp-kan default aan siiyey. haddii aadan gudbinna wax problem ma lahan. nowda haddaa ka bixisid automatic u shaqeyn doontaa. haddii muxuu ah ku taalana wax problem ma lahan. laba goorba default qaadanay timeka waqtiga hadda la jooga ayay sheegaysaa. casharadaas hore uga soo hadalnaba. update-ka marka kan waa marka insert sameynaysid sidoo kale fiiri marka
update markaa samaysid haddii insert aad samayso waa kasoo hadalnay xogta waa la keedinaa update markaa samaysidna waxaa dhici doona fiiri create trigger waxaa create garanaysa trigger oo la yiraahdo after product update marka productiga update lagu sameeyo xogtaas la update gareeyay record ahaan table kale uu keedino ayaan rabnaa commandigu wuxuu yahay after marka aad update ku samaysid lagu sameeyo on products table ka products xogta ku jirta for each row kasta xogtiisa waxaa la sameyn doonaa insert into xog ayaa waxaa la gelin doonaa inventory log table-ka record-ka noo haya oo table-ka products-ka xogta waxa ku dhacay changes ku dhacay noo keedinaya oo la yiraahdo inventory log ayaa markaan waxaa gelinaynaa same sida insertion-ka camal waxaan leenahay action-ka waxa uu noqonaa markaan update action-ka dhacay waa update product ID-ga iyo product name-ka iyo quantity-ga waxaan sameyn doonaa new product ID waxaan u gudbin doonaa product ID-ga new product ID-ga la update gareeyay new product name-ka new quantity-ga tusaale ahaan oo kale hadda anaga waxaan update gareey rabnaa marka quantity-ga old quantity price iyo old price soo qaadanaynaa so labadaas aan hadda update gareynaynaa saas darteed labadaas inta ku soo daranay meesha marka old price iyo old quantity waxa lagu keenin doonaa hadda null iyo null lama gelin doono old dot quantity ila old iyo new waa keywordska SQL-ka triggerska oo isticmaasho new waxay ku sheegaysaa column-kaasi la tilmaamayo oo product ID-ga table-ka products-ka column-kaasi qiimaha cusub ee soo galay old hadii la isticmaalna qiimaha hore ugu jira waa marka so old quantity-ga iyo old price-ka ayaa waxa lagu keenin doonaa qiimahan labadan column ee table-ka inventory log-ga sidoo kalena waqtiga waa la keenin doonaa haddii ay dhacdo deletion ama wax la tirtiro maxaa dhici doona fiiri marka haddii wax la tirtiro create trigger la sameyn doonaa isagana after product delayed marka productigan la tirtiro oo delayed uu ku dhaco waxaa shaqeyn doona waxaa leeyahay after delayed marka aad delayed lagu sameeyo on products table-ka products-ka for each row walbaba begin waxaa sameysaa marka insertion samey insertion-ka xogta muxuu yahay marka insert into waxaa xog la gelin doonaa table-ka inventory waa isla table-kii action aan dhacay action-ka markaan dhacay waa delayed action product ID-ga iyo product name-ka iyo quantity-ga iyo waxyaabahaas oo dhan waa la gelin doonaa sidoo kale mid kastana waxay qaadanaysaa markaan old sababtoo ah delayed waa xogtii way baxday insertion-kan wuxuu keedinaa marka xogtii hore oo table-kan ku jirta ilaa hadda table-kaas ma ku jirto xog table-kaasi xog waa ka baxday delayda la sameeyey saas daraadeed xogtii baxday old product-ga ID-ga old product name-ka ayaa la keedin doonaa quantity-ga iyo price-ka nal ku buuxinaynaa maadaama old muxuu ahaa quantity column meeshaan ku haysanay iyo old price saas daraadeed kuwaas ayaa old quantity price ku qoraynaa kuwan kale mar labaad inaan soo celino quantity hadda meeshaan yaala new quantity uma baahnin markaan so old quantity kuwaas aan isticmaalaynaa kuwan kale nala ka dhiganaa iyo time-ka so intaan marka maxaan sameynay saddex trigger muxuu ahaa trigger isticmaalaynaa after iyo update iyo insert haddii aan rangareyno marka si aan u create gareyno saddexdaba trigger waa la create gareeyay hadda triggers way create gareysan yihiin si aad u aragtid marka waxaan data gelin doonaa insertion aan sameyn doonaa waxaan data gelin doonaa table-ka products-ka inta aan data gelin aan ku tuso hal mar xogta table-ka products-ka iyo inventory-ga haddii aad fiirisid no data wax xogaa kuma jirto table-ka products no data wax data ah kuma jirto table-ka inventory log oo keedinayo record ahaan noo keedinayo haye insertion-ka sameynayna marka insertion marka aan rangareyno waxaa dhici doona fiiri insertion-ki waa uu dhacay oo xog ayaa waxaa la geliyay table-ka products product ID waxaa siinay 1 product name-ka laptop quantity-ga 10 price-kana waxaa ka dhignay 999.99 okay intaan marka aan dhahno SQL query-ga aan marka la rangareyno waxaan arkaynaa dhexdeedii keeno okay table-ka products waxaa ku jirta saa u jeedid hadda product-kaa soo gashay laptop product name-ka waaye quantity-ga iyo price-ka waa kan haddii aad fiirisid marka table-kan products-a xog gelinay saa u jeedid insert markaa sameynayna insert table-ka products-a xog gelinay laakiin meeshaan fiiri marka inventory log haddaa fiirisid table-ka inventory log-ga waxa uu ku leeyahay log ID 1 logaa create gareysmay action-aa dhacay oo ah insert action table-ka wuxuu ku dhacay products product ID 1 product muxuu ahaa name-ka quantity-ga iyo price-ka intaan products ayaa waxay soo galeen table-kaas saa u jeedid marka
meeshaan all the quantity all the price waxaa lagu buuxinaa null because xogta hadday cusub tahay tableka soo gashay looma baahna marka xog hore ugu jirtay ma jirto labadan waxaa loo isticmaali doonaa marka update-ka la gaaro iyo delete-ka waqtiga fiir xogta u dhacay action time ka ujeedid action time waxa uu yahay 2024 bisha 7 19keeda waqtiga hadda aan duubeyno oo ah 6:25 pm okay sidaas marka waxaa xog ku gelinay tableka marka hadda fiiri marka xog labaadaan tableka gelinayna isku dayayna inaan gelino tusaale product labaadaan leenahay productigan magaceedu waxaan ka dhigaynaa kasoo qaad any product haddaan rabno waxaan leenahay waa keyboard waxaan u qaadanaynaa keyboard productigan waxaan leenahay quantity-geeda kasoo qaad waa -10 sideedu kale u daa no problem quantity-ga -10 haddaan ka dhigo fiiri error dhici doona ma geli doonto xogtaas waxa uu ku leeyahay quantity cannot be negative quantity negative ma noqon doono intee ka imaatay quantity cannot be negative marka aad sameynaysay before trigger insert fiiri before insert inta aan la gelin tableka products mar walba kana aad muxuu ahaa shaqayn doono waxa uu ku leeyahay new quantity la rabo in la geliyo tableka hadduu 0 ka yaraado quantity-ga -10 aan gelinayno 0 uu ka yaryahay SQL signal kan ay soo boodi doono wuxuu ku leeyahay quantity cannot be negative quantity-gan ma geli doono xogta tableka ma la gelin doono haddii aad fiirisid tableka oo aad fiirisid xogta tableka wax iskama bedelin xog soo ma gelin log xitaa wax ma soo gelin sidees waa because error-kaas ka istaajina sidoo kale haddii aad fiirisid marka insert sameynaysid oo quantity-ga marka laga soo tago price-ka haddii aad negative ka dhigtid xitaa isaga oo minus ka dhigtid waa uu ka diidi doonaa wuxuu ku dhihi doonaa price cannot be negative price-ka negative ma noqon doono macnaa ma noqon karo isla kan ayaa shaqayn doona oo wuxuu ku leeyahay condition kale meeshaan yaalla oo ah price-ka hadduu 0 ka yaraado waa uu ka diidaa waxa uu ku leeyahay message-kan price cannot be negative waa marka aad insert sameynaysid marka aad update sameynaysid ka waran marka kan aan sid isku soo celino okay keyboard-kiisa aan isaga soo celino marka aan update sameynayna fiiriyo data update garaynayna waxaan update garaynaynaa ka soo qaado kale waxaan leenahay update query-gan aan garaynaynaa update waxa ku sameysaa tableka products quantity-ga waxaa ka dhigtaa 15 price-ka waxaa ka dhigtaa minus ma dhehno 950 just muxuu ahaa caadi u bedelayna product ID-ga aan rabno inaan bedelno waa product ID 1 haddii aad fiirisid tableka SQL-ka xogta aan arkaynay tableka products haddii aad fiirisid product ID 1 laptop productigan kaliya ayaa jirta meesha qiimaheedana intaan uu yahay 950 aan ku bedelaynaa so haddaan qiimahaas bedelno oo aan isbedel ku sameyno horta marka ugu horeysa qiimaha haddii aad negative ka dhigtid oo aad rangaraysid update xitaa ma shaqayn doono quantity cannot be negative ku dhaha price xitaa sidaas oo kale waa because trigger-kan ayaa soo boodi doona qaybtan kale oo ah before product update inta aadan sameyn before product update inta la sameyn tableka productiska waxaa jeegaran doonaa quantity-ga minus inuusan noqonin price-kana minus inuusan noqonin so before trigger waxay rangareysmi doontaa insert iyo update labadaba taasna waa aragnay aan ka gudubno haddii marka aan qiimo caadi marka aan gelino oo update-ka aan sameyno maxaa dhici doona marka insertion-ka waa aragnay markaan daatada insertion sameyno oo tableka aan soo gelino xogtan waxaa soo gashay record waxaa nolol record gareeyay in xogtaas tablekaas ay gashay sidoo kale marka waxaan rabnaa hadda inaan update gareyno tableka waa update gareynay qiimaha quantity-ga waxaan ka dhignay 15 ayuu ahaa price 999 ayuu ahaa 950 aan ka dhignay hadda marka aan fiirino marka haddaan fiirino query-ga aan rangareyno oo aan dhahno run productiska iyo inventory-ga na tus productiga sidiisa waayo isma bedelayo ID 1 ayuu wataa laptop waayo quantity-ga waa uu isbedelay 15 ayuu noqday price-ka waa uu isbedelay 950 ayuu noqday si aad u aragtid isbedelka tabelkan ka dhacay haddii aad fiirisid tabelka inventory-ga waxa uu ku leeyahay saa u jeedid logkii koowaad insert ayuu ahaa hadda log kale ayaa meeshaan dhacay oo ah xog kale ayaa la record gareeyay waxaa la dhahay action dhacay actionka markaan dhacay waa update waxbaa la update gareeyay tabelkii productiisa update ku dhacay okay update tabelka productiisa ku dhacay waxa uu leeyahay product ID waa kan product name-ka waa kan quantity waa kan 15 price-ka 950 all the quantities u jidid oo hadaatina la isticmaalayna marka insertion-ka sameynayna hadda update-ka waxa uu leeyahay
qiimahan productigan oo quantity-geeda 15 ahaa noqday quantity-ga 15 noqday, old quantity-ga wuxuu ahaa 10 saudi waana sax, old quantity-ga waa 10 ayuu ahaa. old price-kana wuxuu ahaa 999, hadda laakiin price-ka waxaa laga dhigay 950. saas daraadeeda record ayaa la sameeyey. recordka marka waxaa ku shaqo leh ama muxuu ahaa quseeya waa marka wax la update gareeyo, kan ayaa shaqeyn doona. insert muxuu ahaa update ayaa shaqeyn doonta, kaasoo ah marka wax update ah uu ku dhaco table-ka products-ka waxaa la sameyn doonaa in inventory log-ga xogtan ay gasho, action-kana uu noqdo update, table-kana aan aragno xogtii old iyo new labadaba aan aragno. insertion-kan sidaas oo kale soo arkaynay. haddaan wax tirtirno waxaan rabnaa inuu qaybtan rangareysmato, delayed-kana inayna tusto. tusaale ahaan haddii aan wax tirtirno delayed ayaan sameynaynaa. waxaan leenahay kasoo qaad delayed products, product aan tirtiraynaa, productiga waxaan leenahay ID-ga aan tirtirayna productiga waa 1, waa hal product ku jirta. haddii aan rangareyna fiiri productiga waa ay tirtirmatay. haddii aan fiirino SQL query-ga oo aan dhahno SQL query-gan inoo rangaray, productigii ku jirta waan tirtirnay. table-ka products hadda wax product ah ku jira ma lahan, hal xabaa ku jirta, halkiina waa tirtirnay. laakiin inventory log haddaa fiirisid, record-ka haddaa fiirisid waxa uu ku leeyahay markaan action kale ayaa dhacay oo ah delayed, waxbaa la tirtiray table-ka products, productiga la tirtiray waa 1. muxuu ahaa productiga magaciisu waa laptop, qiimaha hadda ee wadatay lama rabo dabcan, qiimaha hore u wadatay waa kan haddaa fiirisid. old quantity ee wadatay productska waa 15, price-ka ee wadatana waa 950. haddaa fiirisid qiimihii markii ugu dambeysay ee wadatay waa 15 iyo 950. productkaas waa ay baxday, laakiin record-keeda intuu ku keedsan yahay. record-kan yaa inoo keediyey, trigger aa inoo keediyey. trigger-kaas yaa waaye after trigger delayed trigger marka uu ku dhacay, action-kaas marka uu dhacay, table-ka products uu ku dhacay, xogtan ayaa insertion lagu sameeyey. this is macnaha qaabkan uu u shaqeeyo waa kan marka trigger-ka qaabka uu shaqeeyo. trigger-ku wuxuu u kala baxaa marka aragtid action waxa uu ka hadlaa siiba marka koowaad waa marka SQL code qoran ama procedure ku qoran, kaasoo marka event ay dhacdo, insertion, update ama deletion. marka event ay dhacdo, event-gaasi waxa uu ka bixinaa jawaab. waxa uu leeyahay saa u jeedid hadda xog noo keedinayay, table-ka inventory log xog noo keedinayay. mararka qaar waxaan arkaynay before trigger-ka markaa arkaysay inta aanan wax soo gelinin table-ka ama aanan update gareynin, waxbuu jeegaraynayay, message ayuuna tusaayay, signal uu soo tuurayay. so trigger-ka waxaa loo isticmaalo waa kan iyo tusaalooyin ku saabsan. I hope marka inaad wax badan ka fahantay qaabka trigger-ka loo isticmaalo SQL-ka. cashirkan wuxuu ku saabsanaa marka concept-yaas guud, meeshaas ayaanu ku sameynaa. wabillahi tawfiiq.